masjidka ugu weyn ee ku yaala qaarada Yurub. Waxa uu ka dhisan yahay dalka Turkiga. Dhismahani waxa uu la kulmay dhaleecayn badan oo gudaha iyo dibadda ah. Siiba dawladaha reer galbeedka. Laakiin ugu dambeyn waa lagu guuleystay in masjidka la dhiso oo la dhameystiro. Haddana si habsami leh ayaa loogu cibaadeystaa. Mararka qaar waxa lagu magacaabaa masjidka Jaamaca ee Turkiga. Masjidku waxa uu ku yaalaa dhulka ugu jooga sareeya ee magaalada Istanbul, dalka Turkiga. Dabcan, magaalada Istanbul waxa ay caan ku tahay masaajidyo tiro badan oo magaalada ka dhisan. Laakiin kani waa mid khaas ah oo ka duwan dhammaan masaajidaasi magaalada ku yaala. Waa kan ugu weyn uguna ballaaran dalka Turkiga iyo guud ahaan qaarada Yurub. Waxa isweydiin leh, masjidka waxa laga dhisay meel ka yara durugsan magaalada meesha ay dadka uga nool yihiin oo ay ku badan yihiin. Sabab. Jawaabtu waxa ay tahay, dawladda Turkigu waxa ay ugu talagashay cibaadada ka sokow in uu soo jiito indhaha iyo dareenka dadka dalxiisayaasha ah ee dalka soo booqanaya iyo ajaanibta danaha kale ee kala duwan waddanka u imaanaysa. Dhismaha masjidka waxaa la bilaabay sanadkii 2019 sano ayay hawsha dhismaha masjidka socotay. بسم الله الرحمن الرحيم سر رسمي مسجد كوحا لفوري تدبادي ماج سنة كي لبكن يساقالي يطبانكي باللوغي هوري مركي وصواب بحي وركة إن دولة تركيغا أي قرشي سيد اسمها مسجد كوغوين أي يورب وحا مركيبا باللابطي دلايعين إيا عمبارين دولة تركيغا أغي إماني سي ودمادة رغلبيتك مدح إيا شعب انتبه dadka ku kacay ee sida weyn uga soo horjeestay waxaa ka mid ahaa shacabka iyo dawladda Jarmalka waxa ay ku doodayeen in magaalada masjidka laga dhisayo ay tahay magaalo masiixi yaani magaalo ay kristaanku ku xoogan yihiin sidaas darteed waxa ay ku tilmaamayeen talaabo qaldan oo ay dawladda Turkiga ku caburinayso qayb shacabkeeda ka tirsan waxay rabeen in la joojiyo gabi ahaanba hawsha dhismaha masjidka kuwa ka soo horjeeday dhisidda masjidka han noqdan muwaadiniinta Turkiga u dhalatay iyo shisheeyaha kalaba waxa ay si isxigxiga ugu fashilmeen isku dayo ay ku doonayeen in lagu joojiyo dhismaha masjidka qaarkood waxa ay ku doodayeen in dabiicadda wax loo dhimayo maadaama masjidka laga dhisayo dhulka taag ahaan ugu jooga dheer ee Istanbul ku yaala manaaradaha masjidku waxa ay qariyeen dhismooyinka dhaadheer ee kaniisadaha ku yaala gudaha iyo hareeraha magaalada Istanbul manaaradaha masjidka qaarkood waxa ay dhirir ahaan gaarayaan 107 mitir oo joog sare ah. Masjidku waxa uu ku fadhiyaa 16 kun mitir oo laba jibaaran. Halkii mar, waxa uu qaadi karaa 63 kun ruux oo mar kaliya ku wada dukan karta. Dhisidda masjidka waxa ku baxday lacag gaaraysa 110 milyan oo dollar. Gudihiisa waxa ku yaala goobta loogu talagalay in lagu cibaadeysto, maktabad wax lagu akhristo, baarkinno kala koreeya oo baabuurta la dhigto, ayada oo halkii mar ay ku xaroon karaan 3,500 oo baabuur. Hool lagu kulmi karo sidoo kalena muxaadarooyin lagu qabsan karo. Markiiba waxaa hoolka uu qaadi karaa 1,701 qof. Waxaa sidoo kale masjidka ku dhex yaalla maqaayado laga cunteeyo, goobo lagu nasto, garoon kubadda lagu ciyaaro, iyo goobo qaas ah oo laga dukaameysto. Shirkadaha duulimaadyada ayaa xafiisyo ku leh. Sidoo kale waxaa ku taala meel u nidaamsan in caruurta lagu madadaaliyo. Masjidku waxa uu kala qaybsan yahay laba qaybood oo ay ku kala dukanayaan ragga iyo dumarka. Meel kasta oo gudaha masjidka ah, waxaa ka muuqanaya naqshad iyo farshaxanimo aad u heersareysa. Masjid. Goobta uu ka dhisan yahay iyo sida uu u dhisan yahayba aan innaba caadi ahayn. Masjid in ka badan masjid ah. Laakiin sidee masjidkani uu u yahay kan ugu weyn Yurub? Maadaama uu ku yaallo magaalada Istanbul oo mararka qaar aan maqalno in ay ka tirsan tahay qaarada Aasiya. Inkastoo haddana aan mararka qaarkood maqalno in ay ka tirsan tahay Yurub. Waa sax. Istanbul waxa ay ka tirsan tahay ama aan dhahno ay u kala qaybsan tahay laba qaaradood waa Yurub iyo Aasiya. Qayb ka mid ah Istanbul waxa ay ku taalaa Yurub, qaybta kalena waxa ay ku taalaa Aasiya. Istanbul,
qaybteeda Yurub iyo qaybteeda Aasiya waxaa kala qaybiya marin biyoodka Bosfor oo ah marin biyood dhererkiisu uu yahay 31 kilometer, kaas oo isku xira badda madow iyo badda Marmara, waxaana halkaasi ka samaysma soohdin dabiici ah oo u dhexaysa labada qaaradood. Sidaas darteed, masjidkani waxa uu raacsan yahay ama uu ku yaalaa Istanbul, qaybta Yurub lagu tiriyo. Intaas ayaanu warbixintan ku soo gunaanadeynaa. Tan iyo warbixinta xigta, sidaas iyo nabadgelyo. Amaana Allah.